isbiillaah sheekadu waxa aynoo mareysay halka xaaska oday maxamuud ee bartii ku bilaabatay baroorteedii ayna ka cabsatay oday maxamuud si dhab ah aqalka inuuugu tago in yar kadib maskaxdeedii waxay tustay inay soo aruuriso dhammaan dharka oday maxamuud oo idil ayna bilaawdo inay dhaqdo musqusha intay soo gashay ayaa waxay bilaawday dharkii gacanta inay ku dhaqdo xitaa way xusuusani weysa makiinada dharka lagu dhaqo

goortaase waxay bilaabda inay ku qayliso ay tirahdo maxay tahay sanacan tirtirahad noo wadato waxayay qashinta ah waxaa lagu dirsanayaad samaynaysaa waxyaaba noocaasoo kale ayadoo doonayso inay niyadda ka jibiso waxay maskaxda iska tiri oday maxamuud hadduu imaado tan yar aqalka sida u qorxisay ayuu arki doonaa goortii ay daashay eey istiray balnaso shaqadii way dhammaysay aqalka waxaa soo galay oday maxamuud goortaasu wuxuu yidhi haye aqalkama adigaa sida tan u galay goortaasuu kori hoos ka fiiriyey quruxdiisina uu la yaaba uuna yidhi adigu waxaa tahay xaas wanaagsan aqalkiina aad ayaad u qurxisay laakiin isaga hore ayuuba u ogaa tan inay tahay xaaskiisa in yar kadib waxaaba arkeen waxayndhahodey malaysan karin tiiyo waddo baakadaha diyad ah odrhanayso haya oday maxamud kusoo dhow hadii daanyar adiga ayaan kula talagalay wax badan haddaba ha u malaynin ody maxamuud weligii hadiyad looma siinin wuu aaminilaayahay maanta in hadiiddii la sheegi jiray isaga gacantiisa maanta uu ku hayo goortaasuo aad u farxay waxaa ugu soo dhexbaxday koofiyad yar goortaasee waxay ku tiri xiro xiro aad ayaad ugu qurux badan tahaye middii kale xanaaq ayay meesha ugu tagtay laakiin tan koofiyadda waxay ugu keentay waxay ahayd bidaartiisa foolxumadeeda inay iskaga qariso ilen waa u dulqaadan laadahe تي كلا تحناق أي أقل كو أيضا إسعنا نيسا أرى نيسا وإن التمي ساوح وحاو تمي تاحيب يدو أه دوار لي وحانا قع ستين بتشاري بلوك أه كل كاسي وحي تروحان دونيا إن بتشاري بلوك أه أي ساحيب إيطل كل كاسي وحي تري ساحيب أن كنت ليا هدا والسع لعكتي سوا إنتاس وإنتاس لعكتي يا لبضتي وولي قيد أضي محمود قعنت لعكم موسان صارن meelaa ka keentana ma garanayso goortaasaa loo bilaabay in loo talo bitishaarigii buluga ahaa kolkii loo talay ayaa waxay aragtay bitishaarigeeda inuu yahay mid aad u qurux badan deetana way soo qaadatay waxay keensatay dhanka iyo aqalkeeda goortaase waxay tirhi saaxiib ugu halay lacagtana waan kuu keeni doonaa waxay u timaaday oday maxamuud asagoo koofiidiila dhacsan ilaa iyo hadda waxaana tiri هيا وحنقوضة قوة دا وحا كل قاسي وحا تسيسي بتشاريكي بلوغة أها وضي محمود وحو ماان تيسكو هلي بتشاري بلوغة أه يكو في عسان أه بذارتي علوشينا والو أستري ووالو قريي مدي كلانا وي آميني لا دا هاي هادي دي أظيم برتاس إني محمود أقل كو رواي. isagoo <manyans> malaynaysid inuu cacagihiisa ku soconin ayuu wuxuu soo aaday dhanka iyo bannaanka waxaa arkay saaxiibkiisii goortaasuu bilaabay inuu ku qaslo sababto wuxuu watoo wax lagu qaslo wuxuu yihi saaxiib waxaan u jeedaa inaad iga masaarsan tahay waan kaasii tegayaa quruxdeeda goortaasaa saaxiibkii celiyay wuxuu yiri saaxiib kaama masaarsani waxaan la yaabanahay dharkan quruxdooda iyo qaadka lagula soo dooray oday maxamuud ayaa telefoonkii islamarkii wacay aqalka wuxuuna ku yidhi anigii yi saaxiibkeyga ayaan iisoo soconno inoo diyaariya cunno a cunno islaamihii waxay bilaabeen mid weliba inay tiraahdo aniga ayaa diyaarinaya aniga ayuu ninkeyga yahay maya aniga ayuu ninkeyga yahay oo mid weliba waxay diidan tahay cunnadii inay aqalka maanta ka maa diyaariso mid weliba gooni ayay cunnadeeda u samaysanaysay ayagoo indhaha isku gubayana ayey mido midda kaleete shaqadeeda sii wadatay mid waxay samaysay biise aada u macaan taasoo aan weligeeda hore aysan u sameyn waxay ay tahay tanoo kale ma aha mid aad weligaaga ku fikirayso inaad samayso midii kalena waxay samaysay macmacaan inaba aan caadi ahayn goortaase waxay ku sii lahayd kanoo kale weligaaga maadan cunin waa un ku diimaysaa goortaasa iyadoo mid weliba indhaha iska fiirinayso kana ilaashanaysa cunnada intay dawashteen ayey jikadii ka baxeen laakiin labadan iyaga umbaa dabin isku dhigaye mid ka mid ah ayaa soo noqotay goortai ay jikada ku aragtay cidlo inay tahay waxay bilaabday inay soo qabsato saxankii ay diyaarisay middii horeeta ee kaga shubto milix siyaado ah cunnadii oo idinna waxay ka buuxisay wada milix tii kaleetana iyaduna kamaysan yaraysan goor ay jikada faaruqu ahayd intay soo noqotay ayay waxay ku shubtay filfil keeggi ayaa waxay ku dartay filfil ziyaada ah goortaasa aqalkii soo galan oday maxamuud iyo saaxiibkiisii goortuu ninkii isyirhi ku fadhiiso kursiga oday maxamuud dabiicadihiis ma yaqaanay wuxuu yidhi ka kac kursiga cunno iyo kursi inaad ku fadhiisatid iskuma kaa daraye dhulkii intuu fadhiisay ayuu wuxuu yidhi waa kuu soo noqonayaa ee iyaro sug wuxuu u imaaday xaasaskiisii wuxuuna ku yidhi haye labadiinaan masidatan ayaa doonaysa in saaxiibkeygi inaa ku wajahdaan waa inaad wejigiinaad iga soo qarisaan oday maxamuud oo doonayo inuu qariyo labada naag isku eg waxay wejigii kusoo xirteen maro waxayna keeneen cunnadii aad ayuu ugula yaaban saaxiibkiisa labada naag isku dharka wata iskuna qaabka eg laakiin uusan arki karin wejigooda cunnadii ayay u dhigeen goortii cunnadii ay darsadeen ee cuneenna waxay ka dareemeen dhanaan siyaada ah iyo kulaal siyaada ah dhegihii ayaa qiika kacay oday maxamuudna bartii ayuu ku bilaabay keyli iyo canaantan kii intuu kacay ayaa wuxuu yidhi bes anigu intaan ma joogi karayo caloosha ayaa zaa'id ii xanuuntay wuxuuna la hadlay islaamihii wuxuuna ku yidhi aad ayaad u mahadsan tihiin inaad maanta caafimaadkeyga sidatan aad iga qaladaan goortaasee islaamihii ayagoo aadii qad u dareemaya waxay ku yidahdeen naga raali noqo marnaba baanan jecleyn inaan annaga sida tan kuu galno laakiin ninka maadaamu xaafadda degnaa wuxuu dareemay codkii isaga naagta deriskooda ahayd isagoo yaaban aadna ugu fikiraya ayaysi soo raaceen oday maxamuud o odranayo waxaan ku geenayaa maqaaxi kala cunno kaasoo siiyo ninkii shaki ayaa galay wuxuu fahmi waayey labada xaas ee guriga u joogta oday maxamuud maadaamu hal xaas isaga ka ogaa wuxuu ku yidhi haye saaxiib anigu waan xanuunsanahay adigooun iska bax oday maxamuud goortuu ka tegeyna wuxuu bilaabay inuu gargaraaco albaabkii naagtii uu ka ogaa si walba uuu gargaraacona isagii waa laga furi waayey laakiin isaga fikir ayaa ku jiro naagta ciddeed tahayna aad ayuu ugu fikirayaa waa wuxuu doonayaa labadan islaamad kuriga jooga midda kaleete waxa ay tahay haddaba intaas maxaa xigay la soco qaybta xigtae sheekada